madaxweyne farmaajo ayaa taliyaasha ciidamada kala duwan kulan looga hadlay sidii ciidanku u wada shaqayn lahaayeen, iskuna kaashan lahaayeen, isla markaana u difaacan lahaayeen goobaha ay ka baxaan. Ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika AMISOM marka ay dalka ka baxaan ayaa ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay saxaafaddu dibad ka joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyay guuta Cabashiir Cabdi Maxamed oo faahfaahiyay ujeedada kulankan iyo qodobada looga wada hadlay. khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho, taas oo caqabada kuwaad u ahaa aada loogu dheeraaday. Madaxweynuhu uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahan yahay in dalkan loo dhinto naftan loo hago, taas qodob kuwaad u ahaa. Qodob labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda shinaska yaroo dhacaya iftiir inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya, hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed nabadeed. In ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, yaanu ahayn ciidan dhowr dowlad u kala shaqeeya. Ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. Ciidankuna inuu hal noqdo, iyo madaxweyne aada ugu taagtaag sida aada u booriyey, waa isla qaadan taayada lafteeda. waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada kala shaqeyn karaan. Axmed Yaasiin Maxamuud, Telefishanka Star, magaalada Muqdisho.